waxaan la kariyay inaan idin xaqiijiyo madaxweynaan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aad layidhaahdo markii ammaanadii oo ay dhibteen xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Intaa aan kusoo koobo wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadaljeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantay madaxweyne, kusoo dhawo. Waxaan u mahad celinayaa mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo runtii dalka usoo shaqeeyey in ka badan muddo 50 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa odayf Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed waqti aada u farbadan geliyey. Go-aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado talabixintiisii iyo talasoo jeedintiisi. Hadduu ilaahay yiraahdo.